النبضي صاحب يال ميل كستو آد جوكتان هالكن وجن الكدب الجل كوررك والله بدو بيششان هذا سنة كا والله بكون لبطني سدح قط بدو جوا وين وركينا وحكم دا مدحونا الصومالي لان موسى بيح عبدي والله يمد سياسة عصب إسقاط جوجي الدجال كلا سعنوت حسن شيخ محمود او قول وين كغاري قرش او كلها الدلال كدرس كو كوادن سيدي دولة الصومالية ايو عرب تير لهيد مليشية شبابا هول قلد الله دقالن كمان دوريا او سي حولي كاكا سعودا مقدشو بوليس كا اصلا او حق عصب كاسو ساري ويل صومالي او هالكاس لغو ديلي اي مدحونا الدلال كتوركي او حق عصب كبحيي سيدا سردون كتوركي كا ايو ديلين او قاميه داعشو intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran oo warka janaalka dabagalka wararka odiyad ku cusubtay janaalkan ku soo biiro subscribe sare muuqaalka laxar share gareeyo lowda saaxiibada od kuma san tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan haatanna warkii ofitsan oo Muuse Biixi ayaa wax ka bedelay siyaasadiisa ku aadan dagaalka la soconooda madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa talisada ciidamada ku amray in Soomaaliland ay hakinayso weerarada ay ku qaadaysay kooxaha ka soo horjeeda ee kula dagaalamaya magaalada la soconooda Elowreed ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliland ayaa warbaahinta u sheegay in Muuse iyo xubnaha sarsare ee Soomaaliland ay isla qaateen in dagaalka la soconood uu amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba hoos u dhigay Soomaaliland si saameyntiisa aysan ugu fidin deegaanada kale loo baahan yahay in qorshe weyn ay u diyaariso xukuumadda Muuse Biixi Soomaaliland ayaa sidoo kale kaalmo military waxay ka sugeysa dalalka ay wada shaqeynta hoos la leedahay waxana Muuse Biixi uu doonayaa in awoodda military ee Soomaaliland uu xoojiyo si dib ugu soo ceshato gacan ku haynta la soconooda oo marnaba aysan Soomaaliland ka tanaasulayn dagaalka la soconood waxa uu Soomaaliland ku reebay saameen dhinacyo badan leh waxaana u muuqda mid ay adag tahay in si fudud loo soo afjaro maadaama xoogga difaacanaya la soconood ay helayaan taageero dhaqaale iyo mid sanad ciidan taasoo u suurtagelinaysa in si fudud aan gacantooda looga bixin magaalada la soconood geesta kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay in taageero uu ka helo oo dalalka dariska si dawladda Soomaaliya ay u baacsato maleeshiyada shabaab kadib markii hoggaamiyashu ay ku kulmeen caasimadda Kampala madaxweyne Yoweri Museveni ayaa martigeliyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dalalka ciidamada ay ka joogan Soomaaliya ee qaybta ka howlgalka ku meel gaarka ee Soomaaliya ay aadmiso hoggaamiyasha oo shirkooda ku adkeeyay ahmiyadda soo afjarida howlgalka admis ayaa waxay codsadeen in la kordhiyo taageerada dhaqaale si loo xaqiijiyo kala guur saxa oo la wareegida amniga admis oo lagu bedelay AMISOM sanadkii hore bishii Abriil ayaa waqtigeeda lagu wadaa inuu ku ekaado December dhammaadka sanadka 2024 iyadoo golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu riixay dhismaha ciidamada laga bilaabo oo December 2022 ilaa June 2023 madaxdu waxay isku afgarteen in qiimeyn wadajir lagu sameeyo xaaladda amniga qorsheynta iyo isku xirka si loo dhimo waqtiga ay Soomaaliya ay u diyaar garowdo si ay guud ahaanba amniga u la wareegi lahayd wasiirada difaaca iyo arrimaha dibadda ee dalalka ciidamada ay ka joogan Soomaaliya iyo saaxiibada admis ayaa doonaya in si wadajir ah ay kaga baxaan askarta Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan gaarida guulaha amniga midowga afrika waxa uu sidoo kale taageero u muujiyay codsiga ka yimid dawladda federaalka soomaaliya ee ahaa in gabi ahaanba laga qaado cunaqabateynta hubka AU waxay qireen horumarka muqdisho ay ka sameysay halbeegyada muhiimka ee lagu qeexay qaraarka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee tirsigiisu yahay 2662 Soomaaliya waxaa saaran cunaqabateynta dhanka hubka tan iyo sanadkii 1993 markaasii oo awoodda waddanka badankiis gacanta ay ugu jirtay hoggaamiyaha kooxeedyada cunaqabateynta ayaa markii hore waxaa lagu bartilmaameedsaday hoggaamiyaha kooxeedyo balse waxaa la bedelay sanadkii dambe si diirada loo saaro argagixisada Muqdisho waxay doonaysaa gacan xor ah ay hubka uga soo iibsato suuqyada dhinaca kale
howlgallada la dagaalanka maanduuriyaha ayaa si xooli kaga socda muqdisho ciidanka booliiska soomaaliya ayaa xoojiyey ololaha la dagaalanka noocyada kala duwan ee maanduuriyaha ee toddobaadyadan ka socday magaalada muqdisho ololahan oo uu hormuudka ka yahay maamulka gobolka banaadir ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo qabtay xaashiish badan iyo qaar ka mid ah oo dadkii ka ganacsanayay war xalay ka soo baxay taliska booliiska gobolka banaadir ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay nin dhalinyaro ah oo mooto bajaaj uu watay ku soo qariyey baco uu ka buuxo xashiisho eedeysanaha oo si dhuumaalaysiya mootada ugu qariyey xashiish ka kooban saddex bac ayay ciidamadu qabteen waxaana la waafajin doonaa sharciga sida lagu yiri war ka soo baxay taliska booliiska gobolka banaadir habeen ka hor ayay ahayd markii booliiska degmada dharkeenley ay soo bandhigeen khamri fara badan oo macmal ah xashiish aad u badan qori AK-47 ah iyo laba nin oo ka ganacsanayay maanduuriyahaasi geesta kalena booliiska magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa shaaciyay inay soo qabteen xabsigana ay dhigeen saddex nin oo lala xiriirinayo dil deegaanka Lorenz Kog lagu geystay wiil dhalinyaro oo Soomaaliya saddexda qof ayaa laga soo qabtay saddex goobood oo kala duwan oo ku yaala magaalada Oslo booliiska ayaa sheegay in saddexda qof ay aqoon u lahaayeen waxaana lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen ama ay ku lug lahaayeen falka dilka ee loo geystay wiilka dhalinyarada ee Soomaaliga ahaa booliiska ayaa horey u soo qabtay qof kale oo lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa falkan balse waxaa lagu sii daayay damiin waxaana socda baaritaan xoog leh weli booliisku warbixin faahfaahsan kamaysan bixin qaabka uu dhacay dilka sababta ka dambeysay iyo macluumaadka kale ee la xiriira balse waxay sheegeen in baaritaan ay wadaan oo baaritaano xoogan lagu xaqiijinayo arrintan ayaa socda iyagoo baaraya muuqaallo cadeymo iyo warbixin aad u badan oo booliisku sheegeen inay heleen Soomaaligan lagu dilay Oslo oo daadiisa lagu sheegay 20 sano jir ayaa ka mid noqonaya dilalka badan oo hore lagu geystay Soomaalida oo halkaas ku dhaqan waxana dilalkaas qaarkood ka dambeeyay Soomaali kale oo wali janalka dabagalka wararkaad nagala socotaan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaan idilaynahay oo markana waxaan eegaynaa madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay inay dileen hoggaamiyihii Daacish ciidamada Turkiga ayaa gudaha Suuriya waxay ku dileen ninka looga shakisan yahay inuu yahay hoggaamiyaha Daacish sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Turkiga Abu Hussein Al-Qureyshi ayaa la sheegay inuu la wareegay kooxda kadib markii la dilay hoggaamiyihii isaga ka horreeyay Mr. Erdogan ayaa u sheegay warbaahinta TRT ee Turkiga in hoggaamiyaha Daacish lagu qaarijiyay howlgal ay fuliyeen ay adda sirdoonka Turkiga ee loo soo gaabiyo MIT Daacish ilaa iyo hadda wax war ah maaysan ka soo saarin howlgalka la sheegay in lagu fuliyay hoggaamiyooda BBC da uma aysan suurtagalin in si madax banaan ay u xaqiijiso sheegashada madaxweyne Recep Tayyip Erdogan hay'adda sirdoonka MIT ayaa muddo dheer waxay daba socotay Qureyshi sida uu sheegay madaxweynaha Turkiga ee la wareegay Suuriyaana oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in howlgalka uu ka dhacay waqooyiga magaalada Jandaris oo ku dhow xadka Turkiga bishii November ee la soo dhaafay kooxda jihadoonka ayaa ku dhawaaqday geerida hoggaamiyahooda Abu al-Hassan al-Hashimi al-Qureyshi Mareykanku waxa uu sheegay in lagu dilay howlgal ay fallaagada Free Syrian Army ka fuliyeen koonfurta galbeed ee Syria bartamihii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2022 waxa uu la wareegay kooxda kadib markii hoggaamiyahoodii hore ee Abu Ibrahim al-Hashimi al-Qureyshi uu isku qarxiyay isaga iyo qoyskiisa iyadoo ciidamada gaarka ee Mareykanka ay isku gadaameen goob uu ku dhumaaleysanayay kadib markii ay is rasaasayeen bishii Febraayo sanadkii 2022 howlgalkaasi waxa uu meesha ka saaray khatartii ugu weyneyd ee argagixisanimo ee dunida sida uu xilligaasi sheegay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden Daacish waxay mar haysatay dhul gaaraya 34,000 oo mayl oo kasoo bilaabmaya waqooyiga bari ee Suuriya ilaa waqooyiga Ciraaq waxaana xukunkooda arxan darada ay ku soo rogeen ku dhawaad 8 milyan oo qof kooxda ayaa laga saaray dhulkoodii ugu dambeeyay sanadkii 2019kii asoo yeeshay qaramada midoobay waxay ka digtay bishii July in weli khatarta kooxdu ay joogto waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 6,000 ilaa 10,000 oo dagaalyahanna ah isla markaana ku kala sugan Suuriya iyo Ciraaq kuwaasoo inta badan saldhigyo ku leh dhulka miyiga waxaanay qaadaan weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa weerar gaadmaha iyo qaraxyo jidkooyaha
qaramada midoobay oo ay sheegteen shabakadaha ugu xoogan uguna wanaagsan ay saldhigoodu yihiin Afghanistan, Soomaaliya iyo dooxada harada ee Jaado. Gudana saaxiibyaal waan naga inta wararka janaalka dabagalka wararka oo aad ku cusubtay janaalkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka lagsar share garee oo la wadaag saaxiibada aad kuma asan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey janaalkan isla markaana la socda wararkan halkan ku baahino wararkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.